إن دولة يالجلا إلك عسي أو كسوغان فريمها ساكا أو دقالكو كابلا بمي أيا ستو سخاتك أو جيري إن جلا إلك عسي أو كسوغان دوو وربعين تحقوغان بلنوغا ورن سيدي أيا يماتا وردعين إن وربعين تحقوغان يو way magaalada yeelo waa la qabsadayo in la gubeyba ku jirta baraha bulshada maxaa ka jira arinta magaalada waa la qabsaday laakiin laba gubin waa been lama gubin dad shacabna wax laguma yeelayn nimankii cadawga ahaa ee xabada dadayna way daafay way imisa gaariba huwanta ka qabsateen hadaa tihiin ciidamada madaniga ah ee SSB ciidamada madaniga ah hadaan nahay waxaanna afar gaari oo tignikaan oo qabsanay waataay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Jilaal Kacsi oo si toos ah khadka telefoonka igaga warramayay magaalada Yeele oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamada SSB ee Madaniga.